kun kan shiin sadaqo noqon maayo qofkana cunto uma gooyo bakhaarku ha joojiyo warqaduna way u imanayaan lacagta uu subaxii u qaybinay dadka soo galootiga ah uu joojinayaa sidoo kale dhiirigelintayna ku sameyna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan cabdikariin axmed moogey maahirka caasimada hargeysa ayaa ku baaqay inaan lacag la siin ajaanibta ku sugan gudaha magaalada ee ka kala yimid dalalka ay ka midka yihiin ethoobiya yeman iyo suuriya waxaana uu sidoo kale soo jeediyey maahirku in dadyowga lacagahaas uu bixiyo sadaqa ahaan ay u habboon tahay inay siiyaan muwaadiniinta u dhasha dalka ee baahidu hayso cabdikariin axmed mooge ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan bakhaaro subaxda hore u qaybiya lacago dadyowgaasi uu sheegay islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan waxaan uun doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulanka iyagan dadka reer soomaalilan ee dhiirigelinaya soo galeetugu inay waddanka yimaadaan ee ku dhiirigelinaya kunka shilin kun shilin oo ay bilaadaan sadaqo weeye kunkan shilin sadaqo noqon maayo qofkana cunto uma gooyo qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira kunka ha ururiyo 30 kun markii gaadhan reerka jaarkiisa baahan ha siiyo bakhaarku ha joojiyo warqaduna way u imanayaan lacagta uu subaxii u qaybinay dadka soo galootiga ah uu joojinaya sidoo kale dhiirigelintayna ku sameyna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso adeer dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaranay tahay inaad iyaga ka bilowdo iyaga wax tarto marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka ursoonay mid kale oo kaale haddana mid kale oo kaale arrintan in la joojiyo wey arrintan xiriir waxay la leedahay nolosheenna waxay xiriir la leedahay nadaafadeenna waxay xiriir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeenna la leedahay waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan ugu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu waxaana inu insha allahu tacaala ka digtoonaan inaan ka fejigraanna inay lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalanay ay ku soo maartay iyagoo xaddhaaf ah ay waddankan isu soo tilmaamaan oo yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu hor qaybiyo subaxii marku waagu baryo hadalkan oo ka soo yeedhay maahir cabdikariin axmed mooge mar uu ka qayb galay shir ka dhacay xarunta gobolka maroodi jeex oo ku aadanaa adkaynta gobolka ayaa uu ku sababayey in lacagaha la siinaya dadka ajaanibtu ay keenayaan inay magaalada kusoo qulqulaan islamarkaasina ay jeclaadaan magaalada khadar ismaaciil maxamed khadar dhamaal iyo badre muxiidiin wararka muqbahaya caalamiga sm news hargeysa